inkastoo tahay in loo dabaaldego horumar yaroka hongaarno waxaan aaminsanahay anigu waxana inaanay dhammayn wixii loo dabaaldego laakiin ay tahay tallaabo bilow ah oo ku aadan dariiqa saxda ah in magaalada muqdisho oo ah caasimada dalka soomaaliya laga maamulo hawada soomaaliyeed iyadoo dhammaystiran oo aan kala qaybsanayn oo ay maamulaan dad soomaaliyeed oo habeen iyo maalin ku soo jeeda waxaan leeyahay waa horumar bilow ah laakiin inaan dhigan waxaan leeyahay marka inta yar oo qabateen haydiin noqoto tusaale ah inta laydinka rabo inaad qabataan iyo intaad qaban kartaan laakiin marna marna ha ku qancinina sababtoo ah haddii aad ku qanacdaan inta yaroo aad gaarteen waa siganaysaa soddon sano ayaana dunida ka dadka soomaaliyeed oo dhalli inta yar oo aan runno inaan siinno mustaqbalka duunkan waxay naga sugayaan shaqo ka badan inta eeg marka waa inaan ku faraxnaa in hawadeennu lala soo celiy waan ku faraxnaa dad soomaaliyeed ay ka maareeyaan garoonka muqdisho waa inaan ku faraxnaa eraboorkay habeenkii maalinta lagu soo dhiibto waa inaan ku faraxnaa hawadii iyadoo aan kala qaybsanayn inaan haysano waa inaan ku faraxnaa dhinac walba oo aad eegto sida loo doortay madaxweyne farmaajo in dalku horumar gaaro qofkii rabaa inuu gadaal ugu noqdo taariikhda hadday noqoto dhinaca amniga hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha hadday noqoto dhinaca siyaasadda loo leeyahay hadday noqoto dhinaca xiriirka caalamka hadday noqoto dhinaca aaminka hadday noqoto dhinaca kobca dhaqaalaha ee la dagaalanka musuqmaasuqa hadday noqoto sida ummadda dunida nagula dhaqanay ay naga aaminsan tahay qofkii soomaalinimadu ee qiiro iyo sharafkii la dhiso u dabqirayaa dalku inuu meel walba horumar ka sameeyo kuwa laakiin arka mar walba horumar la sameeyo in dibukac la sameeyo kuwa ay dhibayso horumarka soomaaliyeed waxaan leenahay waa la soo dhaafay wafdiga ummadda soomaaliyeed ee idinku qaadin waxaa la rabaa in hawada maanta aada soo ceshateen aanay idinka xumaanin inaanay maamul xumo idinkaga xumaanin aamin dara idinkaga xumaanin caajis idinkaga xumaanin shaqa idinkaga xumaanin qof walba soomaaliyeed oo diyaarad wadanka raaca oo taga waddan aan waddankeen ahayn waxaa la rabaa in qalbigu xanuuno waa ka fikirto xaggee baan jirnay markay waxaan dhisanayeen xaggee baan jirnay jiladkan iyo sarahan iyo dowladnimadan markii la gaarayo kii waddanka ku soo noqdaa oo fiirsada kuwa weli diyaar ku ah dalka inay duuliyaan soddon sano kadib oo ku fiirsadana ilaahay waa ku ciqaabaya hooyooyinkan soomaaliyeed oo caruurtoodu ku baabaaday oo qaraxyadooda ku dhibaatoodeen oo intaas marna aanay diibin kuwaanan madaxda waxaana laka rabaa inaan u naxno waxaana laka rabaa annagu tusaale inaan u noqonno inaan musuqmaasuq ogolayn inaanan laaruushka qaadan inaanan dadka xoolahooda qaadan inaanan qabiilkeenna annagu aanan sirgursi u samayno inaan soomaalinimada mooyo inaan nidhaahdo waxa ugu weyn oo aan ilaalinayno oo naloo imada waxay tahay waa sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed hawada hawada in la soo celiyo waa qayb yar oo kamida soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed waxaa rabaa markii inaa ogaataan dowladnimadu ma ahan madaxweyne iyo wasiir shaqeeya dowladnimadu waa qof walba oo soomaaliyeed oo isxilqaa dowladnimadu waa hooyo soomaaliyeed oo istaagta xuquuqdeeda waa wiil soomaaliyeed oo isku laada oo yidhaahda markaan dhameeyaan macalin noqonayaa maaskeyd waa xildhibaan yidhaahda waxaan u adeegayaa qaranka soomaaliyeed danta soomaaliyeed aana ka hormarinaya dalkeeda waa oday soomaaliyeed waa oday soomaaliyeed oo yidhaahda waa laga baxay waqtigii qabyaaladda waxaa la soo gaaray waqtigii qarannimada waa gabdho soomaaliyeed oo yidhaahda ma yeelayna dalkeenna in la
waa in dadka soomaaliyeed ay gartaan dalkan inaan la hagaajin karin haddii ayagoo aan yeelo. Haddii aad aragtay qof waddankaada dhibaateynaysa oo ku fiirsatid, adiga laftaada dambiya. Marka ugu dambaysa waxaa naga dhex wada dhexeeya waa naloo bedeli karin waa dalka. Waxa aan wada leenahay waa wadan, meesha aan ku soo dhammaanayna waa halka. Maalin dhaweyn waxaan tegay Oslo, waxaan la kulmay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan u sheegay haddaad waddankiina kaalmeynaysaan waa inaad halmi ku kaalmeysaan, waa inaad iska dhaaftaan roobka xamar ka da'aya daladaha dhowr ay wasirata, waa inaad telefishinka Norway fiirsataan oo hawadoodu markuu roob da'aya daladaha soo qaadataan. Laakiin idinkoo Oslo jooga inaad qaadataan dalado ku wajahan inaad uga okorataan roob xamar ka da'aya waa qabyaaladii laalishka laalaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarna India laga keenay, qaarna Ethiopia laga keenay, qaarna Seychelles laga keenay, qaarna TV laga keenay, ma qabyaalad baa keeni kara, ma qabiil baa keeni kara, ma gobolgobol baa keeni kara. Kuwa qabyaaladda ku fikiraaya waxaan leenahay meela gaaraysaan ma kuwa aaminsan in qolobolo iyo gobolgobol la kala noqon karo oo aaminsan in quluubta ummadda Soomaaliyeed xuduud la kala dhigi karana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed quluubteeda xuduud lama kala dhigi. Waxaa kaloo leenahay ummadda Soomaaliyeed dib waa ka soo daashay, ummadda Soomaaliyeed dib waa ka soo daashay, ummadda Soomaaliyeed in loo naxo hadda ayayna baahan tahay. Waxaa markii kusoo gabagabaynayaa qof walba oo Soomaaliyeed meel walbaa ku jooga, waxaa rabnaa dhaqankii ahaa in xumaan iyo xaalad la sheegay in wanaag lagu nabado. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay wasiirka waa mahadsanyihiin wasaaraddii dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey. Ballanteeda waxay tahay haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo aan weli go'aan ka gaarin inuu dalkiisa wax ku taro, fadlan dalkaada amaan geli. Waa mahadsanyihiin.